بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه إلهي وحليه جل شلاله: فكلوا عنا مما شيء حقي سكعنا شيء قاسو ذكر اسم الله مقع إلهي عليه شيء قادوشي سلقو حسي إن كنتم هداتين بآيات إلهي آياته سمؤمنين كور رميسا. إلهي وحليه سبحانه وتعالى ورهدال آياتها إلهي رميسنتهين هو ضد إيمان لآتهين وحوله مقع إلهي لقو حسي ومقع إلهي لقو قورعي عنا محايل حولها سيقوا ديدي جرين حولها مقع إلهي لقو حسي ومقع إلهي لقو قورعي وحديد جرين وحاران وديدي جرين محايل وحديد جرين حولها ضدك الدلي كو إلهي الدلي ويعني وحي كوضان كو بختك اسكوت أولنت كو هسان عنا إلهي لي waxay la wixii ilaahay dilay ayaa xalaal ilaahayeen laakiin waxa adigu aad dilatay kaas waa xaraan ay dhihi jiray ahkaamti oo dhan ay cagsiyeen oo dabagada ay ku sameeyeen fa kulu cunna mimma shay xaqiisa ka cunna shaygaas oo dukir asmullaahi magac ilaahay calayhi shayga dushiisa lagu xusay in kuntum hadaatihim bi aayaati ilaahi aayadihiisa mu'miniina kuwa rumaysan hadii aad tihiin wama maxayba allakum idinka idin sugnaaday allaa ta'kulu inaadnaan cunin maxaa idinkaga sugnaaday oo mimma shay xaqiisa aadnaan ka cunaynin shaygaas oo dukir asmullaahi magac ilaahay calayhi shayga dushiisa lagu xusay ilaahay wuu ku canaanan wuxuu leeyahay war maxaa idin ku dhacay wixii magaca ilaahay lagu xusay maxaad idinka reebay inaad cuntaan maxaa idin diiday inaad cuntaan waqad xaal fasala ilaahay uu kala saaray lakum idinka maa shay uu idin kala saarsaaray xarama ilaahay calaykum dushiina uu ka xarimay ilaa maa shaygii mahana shaygaasoo uu darirtum laydin dhibaato geliyey ilayhi ilaa aklihi shayga cunidiisa wixii laydin dhibaato geliyey mooye yacni waxaa la leeyahay waxyaalihii ilaahay idinka xarimay waa laydin kala saaray maytadii iyo doofaarkii iyo kalbigii iyo damkii masfuuxa ahaa iyo ashyaadaas wey waxaa laga cararaayo oo xaaraanta ah waa laydin sheegay kuwaas kuwaanna ka mid ma aha kuwa laydin sheegay oo xaaraanta ah kuwaan magaca ilaahay lagu xusay xalaashii ku jiraan ee kuwii laydin sheegay oo maytadii iyo damkii masruuxa iyo laxmul khinsiirkii iyo kamid ma aha kuwaas kuwana waa kuwa xalaala oo dayiba ee maxaad xaqaa'iqa u dabagedinaysaan wey wa inna kahiiran in badan la yudilluuna way lumiyaan dadka bi ahwaa'ihim hawayaalkooda waxa naftu ay jeceshahay ay dadka ku lumiyaan bigayri cilmin cilmi la'aan xaal ay ku sugan yihiin ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwaan dadkii luminaya wax badan waxay luminayaan dadka waxayna ku luminayaan waxa naftooda ay jeceshay dadka u sheegayaan ee wixii ilaahay uu raalliga ka ahaa u sheegi maayaan dadka subxaanahu watacaala inna rabbaka rabbigaa huwa rabbigaa aclamu isagaa ku cilmi badan bilmuctadiina kuwa xadgudba oo diintii sidaas u dabagedinaya ilaahay waa ogyahay maxaa waa xadgudub wixii xalaasha ahaana xaaraamay ka dhigeen wixii xaaraamtaana xalaalay u bedeleen waa xadgudub weyn ilaahay waa ogsoon yahay kuwaas waa hanjabaad wadaruu isaga taga daahira alismi dembiga midkiisa muuqda wa baadinahu baadin alismi iyo dembiga midkiisa qarsoon yacni waxaa loola jeedaa dunuubta siran wa calaaniyaba ka taga hana qarsanina hana muujinina dembiyo dhan daahiran wa baadina ma ka fogaada wadaruu isaga taga daahira alismi dembiga midkiisa muuqda iyo wa baadinahu baadin alismi iyo dembiga midkiisa qarsoon siran wa calaaniyaba ilaahay hawa caasinina wey macaasida ilaahay ka fogaada wey midaad qarsataan iyo midaad muujisaan intaba in aladiina kuwii yagsibuuna shaqaysta alitma dembiga kuwa shaqaysta oo shaqadoodaba ay tahay ilaahay inay ka carageliyaan subxaanahu watacaala sayujzawna kuwaas waa la abaalmarin doonaa bimaa yuladii kiya laga abaalmarin doonaa kaanu ay ahaan jireen yaqtarifuuna inay gurubsadaan oo min alitmi dembi ah dembigii ay gurubsan jireen waa loo ciqaabi doonaa waana laga abaalmarin doonaa walaa ta'kuluu ha cuninina mimaa shay xaggiisa ha ka cuninina shaygaasoo lam yudkar ismullaahi magaca ilaahay aan la xusin calayhi shaygaa dushiisa magaca ilaahay aan lagu xusin shaygaa ha isku cuninina waa wixii iyagu xalaasha ay ku tilmaamayeen oo ilaahay wuxuu leeyahay wixii magaca ilaahay aan lagu xusin ha cuninina maxaa yeelay wa innahu akligaas cunidda la cuno
wax ilaahay magaciisa aan lagu sheegin la cuno la fisqun faasiqnimo daacada ilaahay looga bixi subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye iyagu laba shay unbay cuni jireen, wixii magaca asnaamta ay ku gowracaan way cuni jireen, wixii baktiyey oo iskood u baktiyana waxay dhihi jireen ilaahay abad dilay oo kaasaa fiican ay dhihi jireen, isagana way cuni jireen. Marka ilaahay subxaana wa tacaala labadiiba waa ka nahiyey oo wuxuu leeyahay ilaahay wixii magaca ilaahay aan lagu xusin oo magaca ilaahay aan lagu gowricin ha cuninina. Laba shay marka soo gelaysa, waxa ilaahay magaciisa aan lagu xusin, wixii iskood u baktiyey waa xaaraan, waaba baktiyey. Wixii la gowracay laakiin lagu gowracay magac ilaahay kayrkiis lagu gowracay oo asnaamtii iyo ilaahyaasha ay caabudayeen magacooda lagu gowracay, labadaa shayba way soo gelayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa xaaraan, ahay isugu dhowaanina. Marka yacni laakiin qofku hadduu muslim yahay, xoolahan markuu gowracaayo magaca ilaahay inuu ku gowraco waajib miya mise waa sunno? A'imada madaahibta waa isku khilaafeen. Imaamu shaafici raximahullahu tacaala kale wuxuu leeyahay magaca ilaahay in lagu gowraco waa sunno, sunno wey. Oo qofku hadduu yacni ilaahay subxaanahu watacaala muumin ba yahay oo ilaahay u rumaysan yahay si sharciya uu gowraco, ku dhawaaqida magaca ilaahay waajib ma aha. Saasuu leeyahay imaamu shaafici raximahullahu tacaala. Laakiin a'imada kale sida imaam axmed oo kale isagu wuxuu leeyahay waa waajib, waa waajib uu leeyahay imaam axmed oo kale magaca ilaahay xataa qofku muslimku inuu ku dhawaaqo. ومركا وحود دليشان آياتنا وكلو ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وحي مقع إلهي فان لغو حسنها عونيننا تاسو دليشان إمام أحمد. لكن إمام الشافعي حوليها النهي قم حالو رجيدا ووحي أصنام تلقو قورعي أما بختي تاسو يوحى آيات ديليس. لكن بسم الله كلو وصنع. وإن الشياطين تو ليوحون ويوسواسيان ووحيي بمعنى الوسوسة هذا نسومرين. وإن الشياطين ليوحون ويوسواسيان إلى أوليائهم أولياء ذا كوا أيجل لحريرو كوا أيجل لحريرة ويوسواسيان ومحي وسواسيان ليجادلوكم إن إذن الأمر ما محي الشياطين تو كوا أيجل لحريرة أو إنسجئة وحبي قلبي وقش شيء جيان قلبي قاس محي وقش شيء جيان مؤمنين تا shubhooyin ay kula doodaan ay u dhisaayaan ayaga u dhisaaya. Maxay la shaydaanku uu jecel yahay qofka baadilka ku socda isagaana xujooyinka u dhisa, xujooyinka isagaa u dhisa. Saas dhahu leeyahay, saas dhisa hadduu ku yiraa saa uga jawaab. Walidaalika waxa weeye shayaadiinta way dhisi jireen dadka raacsan, dadka iyaga raacsan way dhisaan xujooyin ay u dhisaan si markaas baadilkii qofkan uusan uga harin oo baadilkii uga socdo. وإن الشياطين ليوحون وي وسواسيان إلى أوليائهم كوا أيجا لحريرة ما هو الوسنا ليجادلوكم إن إذن الأمر ما واحد الأمر ما شيء. وإن أدعتموهم لكن هذا أبيع له ومن أنت هداتهم كوا شياطين تا هذا أبيع له أو شياطين تا ضمير كلو عليا وهكذا ضمير كلو عليا كفارتي أو شيطان كحصو شيء لا هذا واسكم دول. وإن أضعتموهم شياطين تاس أو وسواس كسمين يسهدد أديعلان أما وإن أضعتموهم كفار تقال هذا شياطين وحسو شيئين هدد أديعلان إنكم أدينكو لمشركون أتين مركا كو مشركون هو إلهي وحلو داجي أياتيين محايا لوسواس كم حي سمين أيين وأدينك وحن أي شيئين إليهين حوله إلهي الدلي أيقا بفعان وأيقا كوة بختي هلا عنادات إليهين هدد كو أديعلان بمركاس قالت بالنقطين kuwaas dad dhahdaan iyaguna waa la cuni karaa baktiga ah oo tiraan waa xalaal sida iyaguba xalaal ay ugu tilmaameen gaaladii oo kala tihiin ee waswaaska iyo waxyaalaha suqrufka ah ha ku adeecinina. Awaman qof qofkaasoo kaan ahaaday meytan qof dhintay ahaaday oo fa axyaynaahu shaksiga aanu soo noolaynay oo wajacalnaa lahu shaksigaasna nuuran nuur aanu yeelnay nuurkaasoo yamshii bihi nuurka uu socdo finnaasi dadka dhexdooda uu kula socdo iftiinkaas. Qof saas ah oo nuurkaas markii hore meydu ahaa waan soo nooleynay, yacni meydu waxaa loola jeedaa gaal u ahaa, munaafiq u ahaa, ilaahay soo nooleeyay, wuxuu ku nooleeyey waxyigay qur-aanka, waxyiga qur-aanku ilaahay ku nooleeyey. Markii waxyigii qur-aanka lagu nooleeyey ayaa haddana wuxuu yidhi waxaan u yeelnay nuur uu dadka kula dhex soconayo, weli waa iimaankii waxyigii qur-aankii way nuur kuna nuuraan u yeelnay.
oo dadka uu kula dhex soconayo. maxaa ila qofka hadduusan diin haysan, ilaahay agtiisa waa qof dhintay oo kale, waa mid. mathalu alladhii yadkuru rabbahu walladhii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmayit, uu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasallam. qofka rabbigii inta marka xusaaya iyo qofkan rabbigiiba xusaynin waxay kala mid yihiin qof dhintay iyo qof meyda oo kale, qof dhintay iyo qof meyda oo kale. diinta qofka hadduusan haysanin, ilaahay wuxuu u yaqaanaa mid, magac kasta yeelo, si kasta maaragtay adigu isku kibri, ilaahay agtiisa meydaad ka tahay, wax dhintay oo kale. aw man kaana, qof ahaaday meytan, meyd ahaaday, oo fa axyaynaahu, aan soo noolaynay. nolosha waxaa loola jeedaa yacni hadaynaahu ilaa lislaam ayaa loola jeedaa, islaamka aan ku hanuuninay. maxaa yeelay islaamka qur-aanku waa ruux, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruuxaan kuusoo waxyoonay. qur-aankiya waxaa la yidhi waxaan kuu waxyoonay waaba ruuxba. fa axyaynaahu, aan soo noolaynay shaksigaas. wajacalnaa lahu, shaksigana nuuran aan u yeelnay, nuurkaasoo yamshii bihi, nuurka uu soconaayo, fi nnaasi, dadka dhexdooda uu kula soconaayo. kaman shaksi, ma la mid yahay shaksigaasoo mathaluhu, shaksiga tusaalihiisu oo uu yahay, fi dulumaati, mid mugdiya ku dhex jira oo kale tusaalihiisu yahay, ma la mid yahay kaas. mathaluhu waxaa kaloo laga dhigaa yacni ziyaado lafdigan, mufasiriinta intooda badan kaman shaksi, ma la mid yahay, fi dulumaat, huwa fi dulumaat, oo mathaludan laga dhigo eray silaah oo ziyaado ah. kaman shaksi, ma la mid yahay shaksigaas oo mathaluhu, mithaalkiisu ama tusaalihiisu uu yahay, fi dulumaati, mugdiyaal qofku dhex jira, oo laysa shaksigaasu aan ahayn bikhaarijin, mid ka baxaya, minhaa min adulumaat, mugdiyaalkaasna aan ka baxayn, ma la mid yahay. jawaabtu way caddahay, la mid maaha. qof meyd ahaan jiray, diinta aan barnay, soo hanuuninay, nuur aan u yeelnay, dadkii kula dhex soconaya, ma la mid yahay qof mugdiyaal isaga dhex jira? waa dulumaatu lkufri waashirki waalnifaaq waaljahli, mugdiyaalkaas iska dhex dabaalanaya, ma la mid yahay, oo aan ka baxaynin marnaba murugdiyaashaas. kadaalika, sidaas ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina, gaaladii waxaa loo qurxiyey, maa shaygiiyaa loo qurxiyey, shaygaasoo kaanu ay ahaayeen yacmaluuna, inay sameeyaan. ilahay wuxuu leyay waa la toosanya, gaalada waxay ku dhaqaaqayaan, waa isla fiican yihiin, waa isla qurxoon yihiin, wax wanaagsanaad haysaan, sidaas isla yihiin, waa sida iyagu ismoodisiinayaan. wakadalika, sidaas kamaa jacalnaa fii maka akaabira almujrimiin, sida magaalada maka dhexdeeda mujrimiin waaweyn oo adiga kaa hor imanaysa aan u yeelnay, sidaasoo kale ayaan jacalnaa fii kulli qarya, qarya kasta iyo magaalo kasta dhexdeeda waxaan yeelnay, akaabira mujrimiiha, qaryadaas mujrimiinteeda kuwooda waaweyn ayaan qarya kasta yeeli jirnay. waxay ka mid tahay aayadaha nabigeena lagu sabargelinayo sallallahu calayhi wasallam, oo ilaahay wuxuu leeyahay qaryooyinka maka sida adiga ay kaaga hortimid, magaalada maka dadka ku nool sida dad waaweyn oo mujrimiina oo magaalada caanka ah ay kaaga hor yimaadeen, sidaasoo kale rusushii adiga kaa horreeyey magaalooyinkii ay deganaayeen, mujrimiin magac laha iyagana la dagaalami jirtay oo rususha ka hor imaan jirtay. maxaa yeelay magaalada maka dad waaweyn oo magac kulahaayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku taagnaa, oo ka mid ahaa abu jahal, uu ka mid ahaa nabiga adeerkii sallallahu calayhi wasalam abi lahab, oo ka mid ahaa waliid ibnu lmugiira, uu ka mid ahaa dad noocaasoo magaalada magac weyn ku leh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor iman jiray, oo nabiga mar walbaba cadaawadiisa ugu horreeyey. sidaasaa marka waxaa la yidhi qariyo kasta saasay ahaan jirta, qariyo kasta oo rasuul uu dego oo diin uu ku faafiyo dad waaweynay lahayd oo mujrimiina oo magac leh oo rususha isku taaga. wakadalika, sidaas kamaa jacalnaa fii maka akaabira almujrimiin, maka sidaan u yeelnay mujrimiinta waaweyn, ayaan jacalnaa fii kulli qarya, qaryo kasta dhexdeeda waxaan u yeelnay, akaabira mujrimiiha, qaryada mujrimiinteeda kuwooda waaweyn, qaryo walba saase kuwa caan ah oo yacni dembiga iyo kahorimaadka ambiyada caan ku ahan u yeeli jirnay, maxaan u yeelnay, liyamkuruu, inay hagardaamistaan fiiha, qaryada dhexdeeda ambiyaday rususha ay ku hagardaamistaan. waxaan sidaa u yeelnay qaryadaas dhexdeeda inay ku shirqoolaan, ku hagardaamistaan ambiyada iyo rususha. marka sidaasaa jidku ahaan jiraye sabar weyn nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam. wamaa yamkuruuna, laakiin ma hagardaamaysanayaan oo ma shirqoolayaan, ilaa bianfusihim, nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna, laakiin ma dareensana, isma oga waxay hagardaamaynayaan oo dhibka ay ku wadaan waa dhibku iyagu kusoo laabana, dhibku iyagu kusoo laabana. waidaa waktigii jaa'athum, ayaga ay u timaado kuwa gaalada ah,
آية آية هذه أتمادة قالوا حيلين لن نؤمن أنكم من رومينين قرآن كان يوحى الله تمت رومين منه حتى نؤتى إلى أن نلكسي مثل ما شيء وحل مدة شيء قاسو أوتي رسول الله رسول إله لسيه وحيالها عناد كما لحدي قوله وحاكم لها وحيديه جرين هذه آيات أي أتماده وحي إليه رسوشي إلهي وحي لسيه ما نلسيه يعني رسوشي إلهي وحي لسيه ما نلسيه محي إليه جيدان من النبوة من النبوة والرسالة رسوشي إلهي إلهي والله هذلي جبريل أصدري أنبياء الله أصدري إنك نسيد أصدر كلمة قرآن لكسو دجي ما جبريل الله أصدر ما رسولنا لك دغه ما اديق كو خاصيه للنبي الله محمد صلى الله عليه وسلم رسولنا لك دغه ها كو خاصيه ندك ليغ وحي ليهن ما دام انغو مغالدي ان هي دد مغع كله او هدنا مغالده ددك لغا يقان او اوغو واوين او اديق كا دا وين ان هي ما انغنا لك دغه رسول انغ ما لك دغه لولا نزل هذا القران على رجل من القريتين عظيم اللي هجر القرآن كان لبدا مقاله قوة وين رقة وين ما لقصه دجية وحي لجدا ضايف يا مكة ضايف ان رقة قوة وين عروة بن مسعود الثقفي مكانه وحي قوينا ابو جهل لبدا اسمه رسول الله قال لديه لين عانكا لبدا اسمه عانكا قريه ولقي يقان ما لبدا ولبدا قريه لقى لما قعب فوحي له ويل هذا الشيء ومقاله كل شيء نقا ان كده قوينا مرك الهي الدورانا هاي فنقا ما نلوسه دير واي مرك هذي وحقيهين وضياشه ووين الله قد يقل هاي الرسول ساسي به هاي لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم ماذا قريه وين رجل وين وكمل أضياشة ما لوسه دجي القرآن تاسي به جرين مرة واحد يجرين لولا يكلمنا الله أو تأتينا يعني إلهي مونا لا حضل إلهي مونا لا حضل وحير ربان سيدا النبي الله موسى الله لا حضل أو كلا إنا يغلو لا حضل تاسي به جرين وإذا وقت جاءتهم آية آية أي أتماده قالوا حيليهين لن نؤمن أنكم مروا مين إنه حتى نؤتى إلى أن لك السيئة مثل ما الشيء وحلا مدى شيء قاسه أوتيه رسول الله ومن النبوة والرسالة الله إلهي إلهي أجواب مكة سبحانه وتعالى الله إلهي أعلم كعلم بدن حيث مكانك كعلم بدن يجعل رسالة ورسالة سؤيه لي شو سأل لك جواب هل كاس كلمة لك جواب حالي الله أعلم حيث يجعل رسالته إلهي قفك الرسول لما أدورنا أيه إلهي سجأ بس يعني قفك حق أوله قفك كبدح كرته قفك ربو إلهي أدورنا كم حر مجع إيوه هبل مجالد عن كاهي لا بد قريودتك واوين ما لقيسه دجيه إيوه وحاس كم حر هوش وحي كحر أنت إلهي إنه قدرته سبحانه وتعالى بس أنت أسأل لك جواب محايا لهذا رسوشة النبي النمضة يرسالة iyo wilaayada waa isku mid wilaayada sidaas oo kale kuma xira qofkan inuu magac weyn leeyahay in bulshada dhexdeeda laga yaqaan kuma xira waxa dhici karta qof aan la aqoonin oo bulshada dhexdeeda baan aan ka ahayn ilaahay inuu wali ka dhigto subhanahu wa ta'ala huba ash'ata aghbara dhidmrayn la yubahu lahu law aqsama 'ala allahi la abara xubir nabiga kaleey salaatu wasalaam waxa jira ruux iska bil foola ah oo busle oo boorle oo dharkiisu isan qurux badnayn oo ilaahay haduu ku dhaarto ilaahay uu fulinayo dhaartiisa oo wali ilaahay uu ka dhiganaayo subhanahu wa ta'ala marku ma xira yani qof hebel waa duub uu yahay hebel uu magaalada caan ka yahay iyo nabinimaduna kuma xira wilaayaduna kuma xira taas walidalika asxaabta nabigeena sallallahu alayhi wa sallam dadkii nabigeena ka qaatay nuurka islaamka ka qaatay waxa ku jiray dad dulkaas xabashada ka yimid ayaa ku jiray sida bilaal al xabashi oo kale waxa ka yimid dad dhinaca yurubka ka iimaanayay sida suhayb al rumi oo kale waxa ka ku jiray dad eeraan ka iimaanayay sida salman al farisi oo kale ajnaas ka fog fog nabiga kaleey salaatu wasalaam yaani qabaail kis iyo deegaanka nabiga ka fog fog ay ilaahay nurki u dooray baynama nabiga adeeradiis qayb ka midana ay diideen oo nurki iyaga aan la seenin marka waxay ku xiranta ilaahay inuu ku doorto maana ebela magac la iyo kana weyn iyo waxaas oo dhan shaqo kuma laha wilaayada iyo nabinimada sidaas weyn waa ilaahay qofku u doorto magacaysan ku xirayn ba'aysan ku xirayn jeex qofkan uu leeyahaysan ku xirayn qabiil uu leeyahaysan ku xirayn waa qofku u doorto Allah subxaanahu wa ta'ala Allahu ilaahay
ayaa aclamu ku cilmi badan xaysu meeshii ku cilmi badan yajcalu ilaahay uu yeelayo risaalatahu meeshii risaaladiisa uu yeelayo ilaaha ku cilmi badan ee kelimada aad tidhaaheen waa kelimo gafa wey oo tidhaaheen xataa nu'taa mila maa uutiya rasuulullaahi aad tidhaaheen sayusiibu aladiina kuwii waxaa ku dhici doona oo asiibi doona ajramu dembiga sameeyeen waa dembigan khatarta ay lahayn rusushii oo ay haweysteen ba in ambiye laga dhigo oo qur-aan lagu soo dejiyo ay haweysteen kuwaas waxaa ku dhici doona sagaarun dulli ayaa cind allahi ilaahay agtiisa ka asiibi doona ilaahay agtiisa dulliyaa ka asiibi doona wa cadaabuna kuwaas asiibi doona cadaabkaasoo shadiidun adag bimaa kaanuu ahaanshadooda sababteedu cadaabkaasi ku asiibi doonaa yamkuruuna kuwa u xagardaamaysta oo ambiyada shirqoola ay ahaan jireen bimaa kaanuu ahaanshadooda maadan masriya ka ciraabna bimaa kaanuu yani bisababi kownihin ahaanshadooda sababteeda ayaa cadaabkaas aday ku asiibi doonaaho yamkuruuna kuwa hagardaamaysta xaqa iyo ahalkiisa ayay hagardaamo u dhigi jireen sidaasaa ilaahay agtiisa dulli uu uga dhici doonaa faman qofkii yuriid illaahu ilaahay uu doono an yahdiyahu shaqsigaas inuu ilaahay hanuuniyo uu doono yashrax ilaahay wuu waasiciyaa sadrahu laabtiisa iyo qalbigiisa lilislaami islaamnimadu ilaahay u waasiciyaa qofkii ilaahay daayo uu la doono weli waxaa la wataa jawaabtii ahayd lan nu'mina xataa nu'taa mitla maa uutiya rusulullah waa hadal khatara oo u baahan in yacni jawaabo badan laga bixiyo mar waxaa looga jawaabay allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalata mar labaad waxaa looga jawaabay faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam qofkii ilaahay uu doonayo inuu hanuuniyo qalbigiisu ilaahay wuxuu u waasiciyaa islaamnimada oo yacni waxa weeye islaamnimadii way la fududahay way u macaan tahay wuu jeclaanaa inuu ku dadaalo ku dhinto ayuu rabaa islaamnimadii waa qofkii ilaahay hidaaye uu la doono maxad buu u yeelanaya kalgacayl wax walba diintaasuu ka jeclaana marka diinta waxay noqonaya hiwaayadiis iyo meesha isaga uu ka helo wax dal meeshuu ka helaba waxay noqonaya cibaadada ilaahay walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray xilliga salaadaha markii la gaaro arixnaayaa bilaal bilaalow noo raaxay waxaa loola jeedaa yani salaada noo adinwo salaada noo adin ayaa loola jeedaa marka qofka hiwaayadiisa iyo waxa uu jecel yahay oo dhan ayaa waxay noqonaya ilaahay subxaanahu watacaala taqwadiisa iyo alla ka cabsigiisa qalbigiisaaba sidaa jecelba faman yuriid illaahu qofkii ilaahay uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo yashrax sadrahu qalbigiisa ilaahay wuxuu qofka ku waasiciyaa lilislaami islaamnimada waman yuriid qofkii ilaahay uu doono an yudillahu shaqsigaa inuu ilaahay lumiyana yajcal sadrahu qalbigiisa wuxuu ka dhigaa dayiqan mid cidhiiri ah xarajan ee cidhiirigiisu daran yahay waa mubaalaqa fi diiq cidhiirigiiyaa lagu sii mubaalaqooday oo lagu sii xeel dheeraado oo layidhi xarajan cidhiirigiisa uu daran yahay kaannamaa waaba isagoo yascadu isfuushiinaya waa tafacala ayaa laga keenay tasaccada oo takalluf bimacna takallufaa ku jira tafacala oo takalluf ku jira wey kaannamaa waaba isagoo yascadu isfuushiinayo iskorsiinaya fi samaai samada dhexdiisa isagu iskorsiinayo waa qof yidhi samadan uun aan isku kallifaa inaan fuulo samadaas inaan fuulo aan isku kallifay marka ulajeedada waxa weeye qofkii ilaahay uusan hanuun la doonin qalbigiisa dhan markii loogu yeero dhinaca wanaagga iyo cibaadada ee alla ka cabsiga cidhiiriyuu noqona cidhiiriyuu dareemay ilaa neeftu ay ku cesheento sida waxaan ugu dhibsanayo wuxuu tusaale ilaahay usoo qaatay qof uun samadaas fuulay oo kale oo isku kallifay inuu cirkaa fuulo qofku cirka hadduu yidhaaha cirkaasaan fuuli uu isku kallifo mar walbaba waxaa soo yaraanaya hawadiisii neeftaa soo yaraana maxaa yeele bini aadamku intuu ka neefsan karo oo hawadan dabiiciga loogu talagalay waa in meesha isagu hadda uu ku nool yahay hadduu kor usii socdo mahma kor uu usii socdoba oksijiinkiiya cidhiiri kusii noqonayo markaasuusan neefsan karin ilaa marxalo wuxuu gaaraa hawada hadduu kusii socdo uusan meel uusan ka neefsan karin uu tago maxaa yeele hawada dabeecadaas ma qaadan karo qofka bini aadamka dabeecada hawadaas ka sarraysa ma qaadan karo walidaalika kuwan qamaru sanaaciga ku safra ama dayax gacmeed ku safra qalabay isku xidhaan ay ku neefsadaan maxaa yeele hawadan kore qofku kuma neefsan karo neeftaa cub ku dhahaysa ku xirmaysa marka waxaa loola jeedaa ilaahay wuxuu ku shabahay qofka baadiyaysan markii khayrka loogu yeero wuxuu noqonaa qof cirka inta fuulay neeftii ku dhegta wib neefta ay ku tiri xanuunka uu dareemayo siday u culustaa arrintu kaannamaa waaba isagoo yascadu isfuushiinayo
وحوق اسكو كرسينا يسكلفا في السماء السماء دحي اسكو شينا كذلك سداس وكله اي يجعل الله رجسا عذاب كاله ويلا على الذين كوي دشودي لا يؤمنون اله ان رومينين كون اله رومينين سداس اله عذاب دشودي عذابكم حيتهي ان عباده اله اي يكون نقطه كانما يصعد في السماء وعذاب حقي يا خيرك إن يكون نغضاء نفت الوعلي وعركة فول الوعلي أكل وهذا جد كان أتكتها أنتها نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم سراد ربك وربك جد كيسي مستقيما حال ويهي جد كاسي متوصا قد حقيقة فصلنا الآيات آياته أنه هو أنكلب بحني لقوم لأجل قوم قوم درتو دان أكلب بحني قوم كاسو يذكرون وانا قادنا أيها قد وانا قادنا يعني وحشي أغني الله سبحانه وتعالى أعظم وجل.